cik ayo anuu waxaan rabaa waxay tahay in aan idinka walaalahayga noqotaan diyaar ma u tihiin anigana waxaan rabaa waxay tahay walaalkiina inaan noqdo wallahi anigoo jooga makka anigoo jooga madiina nabi saxaa sallam aktiisa waxaan dhahay ma taqaana walaalayaal maanan ku iloobin adigay daabanaya السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما نسحبت هذا يوتيوب آديات بو سلامتيهين إيقا قدوم مثلاً قال يا كتمت قلبي إذن جعل كنا سعوت قلبي الأجعل هاي سيدتيهين وفي عنتي سومان أنا عطا وفي عنا الحمد لله إله سبحانه وتعالى لما نعمة ذانو زياديو آمين ما أنت وحان غبا أوتوماتا آديات بو فرح سنهاي وحان غبا وحيتا إنا إذن كفرحيو لكن ولا لك الدون أيها وحاجي طوء سؤال إيقوغي سؤال أبو بكر والكي أياد كبح ذي ولا لها يوتيوب واضنع ذي قارنا بحليني وحيتا سؤال أياد دوي دين جرتي سؤال أجتادكو يوتيوب أسوق لنا إذن كان أكا جواب يسين واضنع جوجي سي ولا لبان أو يعني محكمة إستاغا جرتا سؤال بان يودين أيين أيقو ده أياد كبح ذي برامج تأوي وحلمي تأودن ما أنت أياد جواب يا إن شاء الله تعالى ديار واتي سومان أنا إيقنا ديار أياه horta aan ka bilaabno wax ka farxad badan soo ma farxad laga bilaabaa ko wax ka farxad badan aan ka bilaabo walaalay horta ma ogtihiin idinka aadiga ha idaabanaya inaad tahay sirta farxadeeda wallahi waan idinku faana aad iyo aad baa idin jecla wallahi idinka ma fahmi kartaan yaani mana dareemi kartaan sababtoo ah walaalayaal aniga idinka ayaa ilaah waqtigeega yani waxaan jeclahay waxay tahay inaan la qaybsado mar walba asxaabteyda aan jeclahay aan la joogo iyo wax la mid ah oo dhan aad iyo aad baa idin jeclahay ilaah subxaanahu wa ta'ala waxaan weydiisanayaa waxay tahay sida halkan uu nagu kulmiyo inuu nagu kulmiyo jannadiisa mar walba wanaag iyo khayrka ayaan ku kulannaa ilaah subxaanahu wa ta'ala jannadiisa nagu kulmiyo aamiin qofka sida dhabta ah kuu jecel waxaa lagu fahmaa ma taqaanaan wuxuu kuu duceeyaa adigoo aadan ogeyn aniga waxaan idin duceeyaa idinkoo aadan ogeyn wallahi anigoo jooga makka anigoo jooga madiina nabi saxaa sallam aktiisa waxaan dhahay ma taqaana walaalayaal maanan ku iloobin adigay daabanaya ha yacni dhammaan qof walba oo asxaabteeda igala socota dhanka youtube kulli dhammaba u duceynaya ilaahayow ducooyin kala duwan ayay i weydiisanayeen qalbigooda waxa ku jirana adiga ayaa og ilaahayow u sahal maxaa ka qoox badan walaalayaal qofka sida dhabta kuu jecel wuxuu kaa fakeraa adigoo aadan ogeyn wuu kuu duceeyaa iyo wixii la mid ah oo dhan horta aan ka bilaabo arrinta farxadda badan walaalayaal maanta subaxda wadada markaan ka soo kacay kadib yacni wadada ka soo kacay anigoo musquusha u socdaan isdhahay quweyso ayaa albaabka hoos ding ding ayaa maqla waxaan istaay kaaliyaa yaa way kan hoosa aaday hoosba ka aaday kadib albaabka furay ninaa wuxuu ii keenayba kan baashan waayaa waxaana kaaliya youtube maxay kaa qabtaa dimme kugu leedahay isla din yani waa fiiri waxaan istaa waxay tahay kan yani maxaa ku jira halkan isla markii yani waxaan isku dayay waxay tahay inaan fiiriyo hadda xitaa waa fiirin doonaa insha allahu tacaala markaad furtid waqad sidan ayaa ku jiro oo youtube ku dhahaysa yacni abubakarow yacni waa dadaashay iyo wax lamid ah oo dhan 100,000 subscribe ayaa kula socota dhanka youtube iyo wax lamid ah oo dhan kadib waan sii furay yacni waxaan arkay waxay tahay kanaan arkay hadda idin tusaya insha allahu tacaala maxay tahay yacni waxaa ku qoran waxay tahay hoos waxaa gaartay 100,000 oo subscribe ah dhanka youtube markaas waxaan istaa waxay tahay allah cajiib 100,000 qof in ka badan hadda wuxuu marayaaba 137,000 qof ayuu marayaa yacni markaan arkay wallaahi aad iyo aad baan ugu farxay sababta u farxay ma taqaanaan in intaas qof ay igala socdaan dhanka youtube idinka dartiina ayaan arrintan u helay ana waxaana waxay tahay kan ani malihi ee asxaabteeda ayaa leh asxaabteeda ayaa mudan in la gadoonsiiyo sababtoo ah ayaga waqtigooda iyo wax la mid ah ayay igeliyeen inay idaawadaan ay ifiirsadaan ay igana faa'iidaystaan yacni waa aad iyo aad ugu farxay kadib waxaan istahay waxay tahay la wadaag asxaabtaada yacni dhammaan walaa maasha allahu tacaala aad iyo aad baan ugu farxay markaan arkay waxaan istahay waxay tahay la wadaag asxaabtaada yacni waa shay aad iyo aad u qurux badan hadda kadib insha allahu tacaala kana ujeedaan intaa dhigeena aawe intaa dhigeena halkaas ayuu yaalayaa insha allahu tacaala waa ujeedaan soomaan gadaal aa dhigaa gadaal sababtoo ah hadda kadib insha allahu fiidiyoda markaan duubayo halkaasaa dhigeynaa si insha allahu tacaala ay u qurux badnaato
والله عليها مك آدي أبغى أوفر لما أنا صحابتي إذا جلسوا عطاء لأنك يوتيوب آدي أبغى ما سنتين مد مد بعدك وما دعينا يا والله إلى سبحانه وتعالى ينحفظ ديو وأنفهمك غضب بمشخصين لكن إذيكم مشخصين أنا وقت آد جلسان آتي دابة تاني وحلم بدأ شغف أي قيمة أي إلى ذا والله إلى سبحانه وتعالى ينحفظ ديو آمين سؤال شلبات أو بكرة ولا كذا بعد مطلوب مطية ترى لا تك بعد مطلوب من وجهه يعني وأكتي إذنك وحكم مشخصنا وحيته والله بوغن ولو ما جعاب كرة حيس نوش هذا بوغن كرة حيس نوش هذا أيام كم مشخصنا إن أن هل سنة أردن إن أن قراء يوحلمتا أردن قراء لذا ما تردن وحقق يوحلمتا ولا على بلن أيام تبوغن قاتي قف والبوغن حيس تسيدوك الحكم عصنا يا وحيته إن إن شاء الله تعالى كومنتيغا وكو سو قورو وحيابها او كفايده يما كو اقسا كدب وحيابه او دريمه اي وخلما تاودن واجعلالها قف ولبا ان او الى وداك ان شاء الله تعالى مكبوغانا كو مشخصنا اي سيده وكله يوروب او ودمه بدن با اتني افريكا دلكي سوماليا اي وخلما دا واي كينيا اي ودمه بدن اي مغالوين بدن با سو ماني دمانه وايدي كشيكين دون ان شاء الله تعالى عمرن عزوميا عمرن ان شاء الله عزوميا سنين او كهدي دون ان شاء الله تعالى دمان ارما سو دون arinta farxada badan aan idin haayo maxayta arinta farxada badan waxayta aan idin haayo insha Allah ta'ala hadda kadib waxaan bilaabi doonaa barnaamij aan u magac daray sidee tahay waa barnaamij insha Allah ta'ala aan aniga iyo idinka isbuuci laba mar aan wada sheekeysan doono insha Allah ta'ala waa barnaamij aan isku soo dhawaan doono hadda walaalay xariiq naga dhaxay ma taqaana waa video aan soo gelinaya idinkana waa daabanaysan oo kaliya may ani waxaan rabaa waxay tahay in idinka walaalahayga aan noqotaan diyaar ma u tihiin anigana waxaan rabaa waxay tahay walaalkiina inaan noqdo isbuuc walba in xaaladda aan isweydiino qof walba wuxuu dareemayo qof walba waxa ka cusub iyo wax la mid ah oo dhan inaan isla wadaagno insha Allah ta'ala iyo ciwaana idinka aad jeceshihiin in laga hadlo waaqac taabanaya markaas anaga nagu saabsan aniga iyo adiga iyo walaalaha daamanaya nugu saabsan aan ka hadli doona insha Allah ta'ala marka ciwaanada jacashaan waxaan jeclaa la comment igana nugu soo qootid marka barnaamijka maxaa la dhahaa sidee tahay isbuuc walba laa mar insha Allah ta'ala ayaa isweydiin doona adweey subhanahu wa ta'ala oo idmo aan farxad badan soomaan isbuuc walba laa mar insha Allah ta'ala ayaa soo gelin doona adweey subhanahu wa ta'ala oo idmo aad iyo aad baa u maasantiin daabashada qowxda ma daabaneysin yaa la iloobin in at yani youtube channel kan hada aad ku cusubta insha Allah ta'ala inaad saartid subscribe hadii kale insha Allah ta'ala ina video go like aad saartid insha Allah ta'ala fikradaada waa muhiim nala socodsi insha Allah ta'ala aad aad baad jeclahay maalin wanaagsan mise galab wanaagsan mise duhur wanaagsan qof walba waxay u tahay ba ku raaxaysta nolosheena insha Allah ta'ala assalamu alaykum